إن أنتي وحلاش شيء إن وين كان كندا كيمي إن أنتي كندا يا مريكا هي ملك لا تونا متقعنة كندا دي وحيو هاي ستها قبر وقبي دتنا مهر كمركي لجاري بلوجولي ده قبر أي محد ونسين لجوب مهري إن أنتي وحي آد ومقشيو ده مقشدت كمجالد ودولار يدهب إيه اسكو مهر صدع ده بعدنا وعطن إن أنتي كتيري أذوق كندا محد كقبتها كندا محد كقبتها وحيس لا ده كندا وحو كقبو كبعدن ده أماد كهو سيسي ده أماد كسر ريسي ده بالهرتو أجو ده بعدنا وكيري والله ولا على ساعدي 60 دولار هيان كقبا ده بعدنا halka hadana waxa uu sii faantay saacadii gabadha wadeen $100 siinayo oo siinayo dabeytana waa tan iska soo jirtay de anigu miyar aan ahay sheekadani een waa gabadh ka timi baadiye iyo ninka yimi qurbo weeyaan ayay ku saabsan tahay ama ku socotaa waxa jirtay gabadh een ka timi baadiyaha oo aad u xiiseen jirtay magaalada ka badii way timi magaalada ay timi magalada markay timay muddo sanada ku nooladay isbeddel gabadhi sameysay yar dhaashatay oo wala dhaashtay la yiri yar dhaashatay oo wala bistay la yiri yar labisatay ayaaba de waxay noqotay umadu isku meeko oo xaga maaragtay een nafsada ahaanta aya rabiir qofka haduu mi ka yimaadii haduu magaalo ku nool yahay ba loo kala horeeya wax dhaado qof bar hore mi ka yimi wulin maskaxda deerir mi ka sii yahay een hadda qof ka yimina inuu markii uu ku yidhay magaalka ka horeeyo samiyadiga oo tan aan wax kale dadkan waxaan fahmin kalmadda riirmi iyo jayl riirmi dhamaantood baa wada oo halka laga soo tafirmi qof badan kasta qof kale riirmi macnaheedu wuxuu islee cay laakiin ma oga asadkii iyo hantidii gaarka ahayd inaynu nayba oo aan ku noolnahay badde miiga iyo xoolaha laakiin kalmadda riirmi wax kale loo yiri bedelo way miiga weerkooda nimid keenna professorka waxaan leenahay cayda naga update gareeya ee miiga naga daaya saaxib bira sheegayo mii waynu ka soo wada tagfiiranay ee baasha intayna update gareeyna baldan kale aynu u yar dhigno ee marka rabiro gabadhan ay aad bay soo update gareysaan dhahe ee gabadh yar oo waxay xid maskaxda ka reer magaalada dadna waxa jiray in rabiir uu ka yimi wadankaasi Canada oo yimi magaalada Burco ay intii ku nooshahay inankaas wuxuu xiiseeyaa in hablaha miyiga ka yimi iyo dhaqankii iyo waxa ayuu aad u xiiseeyaa ayadoo waa tan dadkeenu ay raahdaan in markii qurbaha waliba ku nool yihiin ay dhaqankii iyo dadkii reer miyiga aad u jecel yihiin dadna waxa dhacday in wiilkii loo timaamo gabadhan oo aad u qurux badan markaa lagu raadada gabadha ma bardhowd mi ka timiyo dewaatan oo dhaqankii iyo waxa ku siyaad lagde dabatana waxa dhacday in inankii uu waxa dhacday in wiilka rabiro oo gabadhii deelay soo keenay oo ay sheekaystaan oo wax la isii weydiiyay oo debargii hore dadku dadka iyaga way soo guurin jiray say ugu dhex jiraan dabcan ha wiilkii gabadhii in la gaarsiiyay inay guur iyo nolol wadaagaan ay dabatana inantii waxa loo sheegay in weynankani Canada ka yimi inantani Canada iyo Mareykan iyo meel kale toona ma taqaanay Canadadii waxay u haysataa gabadh uu qabay oo ka yimi oo magacii wadanka wax moosaaba ka wada qabay gabadh uu qabay bay moodaysaa Canadada dabeytana way aamustayo way istaatraysayo waxa la gaaray waqtigii meherka dadana meherka markii la gaaray baa lagu yiri de gabadh ay maxad doonsayn lagu meheriyo inantana waxay aad u maqashayo de maqashay dadka magaalada dollar iyo dahab ay isku meersadaan dabeytana waa tan inankii ku tiri adigu Canada maxad ku qabtaa Canada maxad ku qabtaa waxay isleeday de Canada wuxuu ku qabo gabadhan de amaad ku hoosay sida maad ka sareysay bal horta ogow wuxuu Canada ku qabo haku sheego haku sheego isaguna kanadan maxad ku qabtaadan wuxuu u fahmay dawadankan Canada aad ku nooshahay de maxad ka dheeftaa oo kale dabatana waa kayri wallahi walaa la saacadii $100 ayaan ku qabaa dabatana halka hadana waxa uu sii faantay saacadii gabadha wadeen $100 siinayo oo siinayo dabeytana waa tan iska soo jirtay de anigu miyar aan ahay 20 kaygu qab
رودي واش كايسلو ان وحنا رئيس موتيس باجر يس مانداف يس مانداف اسمك ودي مدو دك لي مدنا دعدوين بدل بلا كل مايو وبرتي كلي مدو حان هاي مركو اركو وخي وحو يقانون باسو مودي ادي باجر ميرا بدل ما كتبتو وخي ادو تقاني ما كاركتو واخ كلا نوك شيري هاي هاي مركا اي ريري وحلا مي صدق دورها لو كرنيا فرطة ما لو بلنك ساعات يا فرطة ما لو قبو ساعات يا فرطة هذه هذه اسمان دافك وواحد يو يو هذا الوام رجيو قفنسيو يلي قفنسيو قاعدي ده شيء كذا سنة انت عصينا جاك تهاي ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل واحد كود ياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا جوالا هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل سوحيدي نمبركا قابن 121